magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo xadhigga lagaga jiray xafiiska shareecada ee Albarakaat, kaasoo noqon doona xafiis dadka ugu garsoora diinta Islaamka iyo axkaamta shareecada. Waxaa madashaasi ay kulmisay dad aad u badan, kuwaasoo isugu jira culimmo, madax dhaqameed, abwaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Hargeysa, waxaana ay dhammaantood dadkaasi si isku mida ugu riyaaqeen daafurka rugtani shareeco oo ku soo biirtay bahda garsoorka ee caasimadda Soomaaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla kooban ka jeediyey Sheekh Doktor Maxamed Abiib Xasan oo ah guddoomiyaha xafiiskaasi, waxaana uu si qoto dheer uga warbixiyey waxyaabaha uu qaban doono xafiiskoodu iyo baahiyaha uu dabooli doono. Xafiiskuwa maaduun sharciya, waxaan u qaban doonaa waxay qabtaan maaduunada sharciga oo ah dhaxalka qaybintiisa, ciddii dhaxal u baahan in loo qaybiyo, wixii nabaraay dadku isu geystaan ee qoomaha, xuquuqdii dadku isku yeelanayay diyaadkii in dadkii loo kala sheego shareecadu se u sheegtay, sidoo kale wixii dad isku qabsadaa arrimo maaliya in ama ganacsato ha noqoto ama afraad ha noqoto ama shaqa qof shaqaalaa iyo shirkad loo shaqeynaya ha noqoto, ciddii ishaysataa in la kala saaro arrimahaas. Arrimaha qoyska sidoo kale, hadday tahay guur iyo hadday tahay furitaanba, arrimahan hadee waxaa gacanta ku haya cuqaasha iyo odayaasha, waana sababta laydinku yeedhay ee bulshadii kale laydinka soo dhex saaray. Dhinaca kale, qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay furitaanka xafiiskani oo isugu jira cuqaal, culimmo, abwaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa culimmada ku booriyey daahfurka xafiiskani, waxaana ay sheegeen in dadku uu baahi weyn u qabo ku dhaqanka shareecada Islaamka ah iyo xukunkeedaba. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii Sir Sheekh Maxamed tilmaamay baahi jirtay oo ah dadku inay u taxaakumaan, u xukun tagaan Ilaahay kitaabkiisa oo waajib iimaaniya ah, waajib diiniya oo aan ikhtiyaari ahayn ayaa xafiiska loo furay. Runtiina ummadda wax badan ba xafiisaha noocani bareen, oo wixii masaajid looga sheegay ahaa ummaday diinta isku xukuma haddaad u sheegto, laakiin ay waayaan ma meel alla meel ay tagaan iyagiina aanay diintii aqoonin, runtii mushkilad bay noqonaysaa. Xafiiskan waxaa loo furay in shareecada Islaamka dadka lagu kala xukumo nooc kastoo ay tahay, marka furriin iyo qabniin iyo meher iyo dhaxaltoona maahe, arrimaha shareecada xukunka Ilaahay in lagu hirgeliyo ayaan qistigiisu aanaga la tahay. Haddii loo furay xafiiska in lacag laga helo oo ganacsi u furateen oo halkan ay ku jirtaa aad tidhaahdeen, ujeedadiisu intaasay ku koobnaanaysaa, intaasoo keliya ku koobnaanaysaa. Haddii loo furay in dadka kitaabka Ilaahay lagu xukumo oo sharciga Ilaahay lagu xukumo, haddii intaa loo furay xafiiskan uu barakoobaya. Wataa aayaddaasa inoo mara kacaysa, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumu bilcadl, cadaalad baa taalla, cadaalad ayaa taalla. Nin loodhan jiray gabi jiro loodhan jiray Cali Mogo Geedi baa wuxuu odhan jiray madaxtooyadaa jeceshiin mana taqaanaan, waa maqasha mabahasha hadalkeeda, madaxtooyadaa jeceshiin mana taqaaniin. Dadkeennu cadaaladda way sheegaanuun, laakiin halka ay ku jirta way garab marsan yihiin. Halkay cadaaladdu ku jirtaa waa diinta. Qaala subxaana wamiman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Cadaaladda iyo wax ku deeqood ku qanacdo, garsoor aad ku qanacdo inaad hesho, diintaa laga hela. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba iyo cod dheer iyo cod gaabanba aanu ugu sheegaynaa bulshadayada deggan xaafadan amba wixii ka soo sakeeya maxay ahayday dooxa marooda jeex, in loo furay xafiis shareecada Islaamka oo ay ka xukun dhigan doonaan amba arrimahooda fulin doona insha allah bidmillahi kariim, si aan maxay ahayday sidii deekii hore ah Sheekh Cismaan iyo Sheekh Tiridi ay joogeen. Marka waxaan leeyahay yaa la moogaa in halkaa laga warhayo, annana insha allah bidmillahi kariim waxaanu noqon doonaa ilihii waraabinayay maxayda xafiiskan. Imaka cuqaashan meeshaan ku fadhinaa waxaan u badanay dad waaweyn, waxaa laga yaabaa inaan wax yar sii noolaanaba. Haddaynaan sharcigan iyo kitaabka Ilaahay isku xukuminna,
inaga lafteena leena weydiinaya la oranaya dadkii aad mas'uulka ka ahaydeen maxaa ku xukunteen sida mustafa ba sheego alxayaad halkan imaka ayaanu jaarkanay awl halkaa inta qofka la sii sido ayuu ama dhiigbaxayay ama uu sii xanuunku ku sii dheeraagayay laakiin imaka dee qaybtana loo furay markiiba labada xaafadood markiiba waxaan iyadahay dee lama yimaado weliba haddaanu nahay anagu bahda caafimaadka aad baana loogu wareeriyaa ama mid nabarsita ama mid aanu soo dirno mar walba waxaan u direynay dee xaggaasoon lahayn markana la weydiiyey xaggaa taga laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad baan ugu farxnay markii xafiiskana loo furay annaga laftarka iyaga yididiilaana gashay waayo waa wax loo baahnaa waa khadir gowdhame wararka laanta afka soomaaliga ee c b a t v